أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا وا دورنمي سبدي أخوضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوغ حساسي عقاب تسوغ إيساكو حدا دوهاني محمد عبدالله فرما جوك دبديلكي آمينو إيكران تهليل رئيس الوزراء حيل قارسين تامودنا محمد حسين روبلة حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد حسن علي قيري قدومي هوري مرسل إيا مسؤولين كالي أياك قيب قلي صلاة دا جناسة دا إيه قرانك مقدش الله قدو كدي ميكا حلبانة آمينة إيو علي عبدي دوحل أو إكس حلبان أو أسنا لغو دلي مقالة بلد ويني غران كان ديارة ده آدن عدد أيه كسر دوهيين هل كاسين جناس أيه كدو كدين حسا أهاتي قفك سعود الدوهاني محمد عبدالله فرماجو إيه في الله صوماليا ميسان آدن هل كاسي حفيزك قرار مدى مدوبي إيه صوماليا يو إنسوم أويس قرحنتي بلدوهين كتل مامي فال فالحون أيه سو دوهيي بارتان لغو سميو ويرر كاسي اسمي ده من تاها ونا تعسيي إيه هل كدد كي كنا فوايي كواسو أي كمتهي حلبانت آمين محمد كنا باقي إن هنانك دورة شد دالك اللغو سو قبقبيو سن نبض أهي أو أمان أهي كدب قرح يديد بلد ويني أو ديبوغو بلاب تاي دورة شد كراس تقولها شعبك إيه بارلمانك كوي توانات وزير كوهري أمنيق عبدالرساق عمر إيه مشرح محمد توري أيا كلو لماي كرسيق هب كوي توان هل كاسينا وحاكو قوليست وزير كي هوري عبدالرساق عمر محمد وزير كي هوري إيه أمنيق إيه صوماليا أيا مركلكو قوليست كرسيق هب إبر كوي توان أو دورة شدي سوايك داعد بلد ويني أيدو ديقة إيه الددك هل كاسي ولد داو عالك لقوريو سيكستوها أهاتي دورة شرا أمد جوكساني سو قرح أيا داعي قف أيا إسخرحيي دوهان فرماجي يتيم كيسا وحاي دونيان إن دورة شرا أي داهدو إسلام مركاسيني لح إيطوانك كورسي إيه تال لقربهار ريو إساقا قعان تكو ديقو كدواد كنتان قف أيا لقو ديلي إن كبادان بقول روح كالان واي كداو عمين قرح يدي روحي مقالة بلويني إيه حارون تقبل كهيران سيدا أو شيغي مدحوينا هير شبالي على قود لابي حسين لا ماها أمان تأيو فري إن أي لبا جباران سوغي دا أمنيقا كونا بوريان شعبك في جيقنان كمان نيات جابي دونا أو أديق دا شعبك إيو خولها دورشويكا أيو يري قود لابي دادكي أو هاد لغي إكران أو لغو راد جوغو خالي محمود قهات هو يد إكران تهليل فارح ياتهون سن إن دلكي آمين أو ستوس أي حرير أولا ليهي أفضوبكي يخارجين تي قبت ديذا كتير سنيد هيا دسر دونك النساء قفكستا أوكا هاد ليا كيسكا قبت ديذا والوغو دب جراح الليبان آمين محمد سببتا مر والبط دورة شد كرسي قيدا لوغو ديب ديقايي وحي إهيد دقرتان اسمي دا من تا إهيد أيالو أديك سدي إلهي ka waraabiyo jannadiisa ayay tiri mudane maxamed xuseen roble oo erayada ugu adag ku cambaareeyay qaarijintii xilibanad aamina maxamed abdi ayaa faray laamaha amaanka in ay baaritaan waafi ah ku sameeyaan sidii uu u dhacay falkaani wuxuu shinimada ciqaabta sugeysa kooxda farmaajo ayaana la ogeyn siday noqon doonto general sakiya xuseen taliye ku xigeenka booliska soomaaliya ayaa saddex maalin ka hor qoraal ay ku faafisay barteeda facebook ga xilibanada cusub uga digtay amni darro una sheegtay in ay ka fogaadaan goobaha ay dadweynaha ku kulmayaan saddex cisho kadib qoraalkii ay soo qortay baladweyne naftii halliga ayaa isku niidaamiyay xilibanad aamina maxamed cabdi dhacdo ay siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaameen bilowga qaarijin siyaasadeed oo la doonayo in lagu qaarijiyo سيكا سباها آهاتي جنرال إن دعادا يا شيغي إن عبد الرحمن عبد شكور ورسما إيا حسن شيخ محمود لقرشين يو إن لدلو أما قرح ليسكم ميدام يو عبسوين أيا سوفوت سارتي سياسيين تكا أركتد دوان دوهان محمد عبد الله فرماجو سيكا سباها آهاتي حلوانا ذا عصب بدباد أيا أباها يهين وانا اللوغي هاي هدي او مركلا دوهان في الله صوماليا كسو لابتو إن تهارتي اي صوماليا دقار هان غير مغدشو دوكم داكم أو كدقا يو dina akala dawladda federaalka Soomaaliya ciidamo geysay degmo ay go'doomisay ururka Al-Shabaab dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo laga qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay geysay degmada Waajid oo ay go'doomisay kooxda ururka Al-Shabaab ciidamada laga yeeyay Waajid ayaa waxay ka tirsan yihiin ururka 206aad ee qaybta 6aad waxaana dhawaan tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxaa ciidankani garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Yuusuf Cali Taliya ururka 206aad guutada 9aad qaybta 6aad gaashaan le Maxamed Nuur Maxamed iyo saraakiil kale ujeedada ciidamadan loo geeyay degmada Waajid ayaa waxa saraakiisha ku sheegeen inay tahay fulinta howlgalka dhanaa ururka Al-Shabaab oo laga sameyn doono degmooyinka gobolka Bay saraakiisha ciidamada ururka 206aad iyo gudoomiyaha degmada Waajid ayaa waxa ay
سگوتیان عیدم کلی اوتوبر عیدم کسو قادم دانو مقال دا بایدوسی ای خیبوگان نقدان دگال که دنکه ارکار شباب دولت سومالیا یا مامول کبالی که کافر گلبید ایا قرشای نیا این ای گودون که قادم دگمه دا واجد یا دگموین کلی او کیا لگوال که بکال فضلن دیب او دا ورکینی هوره ای علن سید میدیا حق حساسی علمه دا اگو واوین سومالیا او کو باقی کعدان ددوینه علمه واوین او سومالیا دا یا بلابی این ای که دیدیان دیگا شعب که سومالیا دا کحد عال شباب ای سی جوکتا او دادین ایان ایدنها سیاس دا فیل سومالیا دوهن محمد عبدالله فرماجوی دیلاغ قسلا شیخ سلطان عبدالقنی قران شیخ اصولی ایو شیخ محمد ادریس ایا کمی دا علمه دا سومالیا دا که هادشی گبود فلدی اوگو دن بیگی ایدال که که دعای گار احان مگال دا برد وینه او لگو لایی داد بدن اوحی لبان آمین محمد ای کجرتی این کستو ایسان کل جوکسی لحین گبود فلد او رو کال شباب که گیسان ایان سومالیا حدن وحا قلبی داد که سومالیا دقای جی وحی سد حوین که هر که دعای مگال دا برد وینه حل کاس او لگو دیلی اوگو یران کنتن قف حل که انتا که بدن ای کو داو culimada oo kala joogta dalka iyo dibadiisa ayaa shacabka iyo maamulada ka jira Soomaaliya ugu baaqday inay sidaan wax ka bedelaan oo kacdoon dadweyne looga hortago dhagarta cadawga umada Soomaaliyeed ugu horeyntii Sheikh Usuli ayaa farin u diray baarlamaanka cusub ee Soomaaliya isagoo sheegay in baarlamaankii 10aad ee dalka uu qaadi doono mas'uuliyadda waxa dhacaya maadaama uu dayacay mas'uuliyadii loo doortay waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay in la dhameeyo hoggaanka iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed waxa la rabaa in umadaani la doonsado oo cabsi lagu beero haddaad u maleeyaan in Soomaaliya dhig lagu cabsin karo Soomaaliya ma cabsato wadamada Carabta ayaa laga soo min guuriyay afar qof hadii la dilo ama afar qarax ay dhacdo dadka inay cabsanaayaan Soomaali ma cabsanaayaan taas oo macnaheedu tahay fila Soomaaliya qaraxyo xoogan ayay sameeyneysaa isla markaana waxa ay doonayaan in umada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ay cabsadaan dalkana siday rabaan u maamulaan hase ahaatee umada Soomaaliyeed cabsi iyo qaraxyo iyo dhiig lagu ma istaajin karo Sheikh Usuli ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah xilibanada fashilmay dib loo soo doortay sidoo kale dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in mas'uuliyadda ugu weyn ee dadkan la leeynayo uu Alle wax ka weydiin doono Sheikh Maxamed Idris ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga wuxuu ku yiri runta haddaan leesku sheegi karin reerkan Soomaaliyeed weligiis degi maayo waxaan nahay shacab dhammaantiis dil sugayaal ahay ee aan tashanno ee cadowga iska qabanno ama aan iska sugno nin kasta meesha maalintiisa lagu qasho Sheikh Sultan Cabdiqani qorane oo ka mid ah culimada ku nool deegaanka Puntland ayaa isna khudbad uu ka jeediyay masjid ku yaala halkaasi soo qaatay gumaadka ay kooxda Al-Shabaab ku hayso dadka Soomaaliyeed isagoo dul istaagay dadkii ay ku jirtay Aamina Maxamed ee saddex habeen koor lagu dilay magaalada Baldweyne sidoo kale Sheikh Sultan wuxuu farin u diray madaxda Soomaalida isagoo u soo jeediyay inay mas'uuliyadooda gutaan oo dadka inta hartay badbaadiyaan ama ka hor wareegaan dhinaca kale weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala shabeelada hoose xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waaberigii hore waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka shabeelada hoose goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa madaafiicda lagu weeraray saldhigga Awdheegle isla markaasina madaafiicdani oo ahaa ku dhawaad shan madfac ay ku dhaceen xerada iyo daafaheeda wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda dhankooda ay madaafiic kale uga jawaabeen weerarka madaafiicda ee lagu soo qaaday saldhigga degmada Awdheegle ee gobolka shabeelada hoose weli lama shaacin khasaaraha labada dhinac ee ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ka soo kala gaaray madaafiicda ay isku adeegsadeen labada dhinac dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka